Abdullah. يا حبيبي انا هدير لك موضوع وجيكي صلاح في حياتي انا خالي سنة ما مخشي مع مالس خاضر شديدة خالي سنة وزيادة اسبورتي مروة خديجة الديرية وحيتيني فنانة دخرنك خاضر شديدة خالي سنة هادو وجيتها مرك وجينا هدي فنانة دي خلنك خالي تاي بوما دخلنك مكبرنو يسكر شيالك أقل جادة هوس فورا حيوانا أقل جادة سيدة كرنا يا رسوكا إنو هوس انتور لما دعو بقرها فورا ماها ما تقول ربا أموغا تتفور كاقو رواه أكا ويجي جمال يوم وحن في يديها هاي السؤال في يديها سؤال قيامي سبعة إذا تكلم كلمة سؤال كلمة عبد الله من قوس قديري حتى يا توك تمرك إيسي نيو عباد كيف ديس كده أفتد وحنا ورصة ويديس لي ما هرتكو عاكو شاد تضوي تبع لحبين أو قشنة أسبوعي إذا حافظة أنت باورتان إذا حافظة مية عائلوينك يا عائلوينك وحكنا رأيي قبل وقضونا بيك أسرة أسرة يا أسرة أسرة مقفة قوسسك قوسسك ها اسمك كو قوسسك هاي وحاكو جرا بباي أو نص نفيو يعني نص لعوني خب موس وحاكو جرا أولو ترار حايو كنت وي حمود الدين فنوط دين فول ايه محاس هاي شو نقول بحر عمر فاقي شكوت شكو ما نشوي قضي هاش نعم وحي نبكو خوين خشين كاسي كنت رالي حجرين واقر اسلامها انا قضي على دي قود نارك اسلام انا واتر ما كنت جرى الوحوة كنت جرى ما يباهيس سيو ترار حيا وقت بي ايو ايسا ما قصنو ايسا ما بكرا اغان ايو وات هيا هيا والله عبد الروتي اتضيب بالمال والمال الدولي بقي أو أشتغل مخصوصا أنا أبور الدماء تلوه المامة سوء أبوذي أو بس هاي آخر كنت لدو أنت أصوب بنام تاقر أركان إلا أكار على إتعال هاد العشية سعف كينانك خشنك هادي قولك بنادي الأسبوع إيبو الخالي إن التلاي مرمار حافظ عزو قليو فريم بلاي مرمار لي إلا فريم وحان كجوارا يا أو واسعته ما يقول واسعته الشمال إن تريد المخاضو تيبا تيبا وهي أنا وكيس ما أبغى نسكر أرتا فالي أو بس بس هو هو أمس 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 هي وات بنجاج نوع المخاضة خشينك بنجاج بتشاج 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 بنتاجو بنتاجو بتشاج معناه ستح لقي كت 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 تسمع المخاضة وحشية ملكة نظافة دي بشة اسبوعي بشة نخدي تبور خشن كاس نخديري شمبر لحبر كبعد ملكي الخاضة روكي محس اسو بدل كنا اسو بدلة ها طول نظيفة اسو بدلة كم كو كريات انت اجيدا كم حيثة بكرب فلاد هذا اكتر وحواي كمان كبان هادر نظافة ودوني كتسمى يا حافظها يا قشنة او كان نظيف فيها قفوا البو هكينن او هوسقين من شلة نظيف فيها نظافة هلا إلاليو او هلا دورو او هلا جوجو وي حمانة اي وناقة هلا يسقو راعو هدي بابور كويرو بشي هالمر إماجرانا طلب مرسيات مرسقال مر هاي ما دو بيش مركز نظافة توسع نقاها قشن بورا نرأت ملاكين بابور قادو ما هل مر بيش ما بورا ما هنت هذا دين نقاها يا هل قد تكتون هذا قشن خليح على اسكاقا ولك جوابت لك شو عايش رح سوى حوان بابور تمر مر غوري فريقنا ليه المامو او تريلكي دقدك سبحي عمسو خشن كيك بوحو او هوت ايه
أو حاليا فرينك نسقط سمو مايو محلة محلة تلقينا أنا ليه لو بدحته أنا دبلو ولقفته أبوكو بتنحلة وانجبت أجو هاي دهن ما تحضروا هاكو بشا هاي حاليا أنا سنقشا ليه ورقاقا حاليا أنا أبحل هاي ده وادمات haye waxaan ku soo dhaweynaynaa walaal aan waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Karsan TV annagoo ku faraxsan inaan kugu la kulanay magaalada Burco ee bartamaheeda aan bal markii hore bulshada ku daawanayso magacaaga aan magacaaga aniga wax markii hore la yiraahdo Axmed Cabdi Burale waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Tabdheer gaar ahaan magaalada Burco waa mahadsan tahay su'aal baan ku weydiinayaa su'aashaas oo ah maadaama barnaamijkan barnaamij kaftan yahay dadka su'aal lagu weydiiyo aan bariyahan tan dhalinyaradii wada bidaar bay noqotay maxaa sababta bidaarta bidaar bismillaahir rahmaan bidaartaas anaga farax aan ugu haysto horta aan waxaan soo yeelatay kulli aanan timahan la baxayo horta soo weysa aad aad inay baad ka dhacayaan soo weysa marka kulli waxaan maleenaya bidaartu tanaga farax nuga haysa laakiin waxa jacal laha su'aashayda mid bidaar la weydiiyo ayay ku qorob dhinaa lahayd waxaan isla xogaa mar haddii ay kaga dhigto dadan intan buu ku soo dadey baan isla kulli taleftigooda waa dadantahay daaha loo rogaya marka haye aan oo ku soo dhawaynay barnaamijka kaftanka iyo Karsan TV magacaaga noosha marka hore waa kirkoonkana ku intan waa magacaygu maxamed axmed awood waa mahadsan tahay su'aal baan ku weydiinayaa bariyahan dambe dhalinyarada bidaar bay yeelatay maxad keenay ama sabab darta waa macaan horta waxa jirta in horta qof walba raayi uu leeyahay marka dad raayi aan cabro bidaar waxa keenaa dad sheegan jeegmada soo ma jirnaa jeegada jirtaan ayaa hadana xagga duu feeriyeen kowdi ha jeegadu maxay tahay jeegadu waxa weey timahan in xagga hoosna la jaro xagga sarena la daayo marka xagga sarena way diinayaan xagga hoosna la saray way jarayaan kabacdina waxay u feeriyeen xagga sare marka timada way guurayaan xagga dambe isku imaanayaan waana aniga helatay sidaa aan waxa ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Karsan TV waan ku faraxsan inaan kula kulmay aan su'aashayna si toos ah u gudagalo barnaamijku rag ku saabsanaayo waxa la lahaa raggii dhalinyaradii bariyahan dambe bidaar bay yeelatay marka maadaama aad u gabar tahay ma guursanahay nin bidaar leh bisinkeeyay saydahay bidaar saheedhe mid bay ku xun tahay halka haddu mar wax lanaa ninkeedu bidaar buu leeyahay de marka aanu maba guursanayn nin bidaar leh taas wallahi yaab leh inaan guursadaan nin bidaar leh marka horta xaqii ilaahay ka qoranta mooyaane ma guursadaan nin bidaar leh faadna abdullahi cali bu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka Karsan TV magacaaga marka hore jaam axmed waxa la leeyahay barnaamijkan waa barnaamij kaftan isla markaana bulshada loogu talagalay oo dadka su'aalo lagu weydiiyo haddaan su'aasheen hore u galo bariyahan dambe dhalinyaradii bidaar miidhan bay noqotay maxaa sabab bidaartaas wallahi bidaarta waxa sababaan u maleynaya inay tahay de wax cunto xumada wadanka ka jirta iyo cuntada baalka aan la cunayn taasna sabab u maleynaya sababta adigu waliga bidaar ma yeelatay hadii igu soo socota ma filayaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka Karsan TV oo ku faraxsan inaad gabadhii ugu horeysay galabta barnaamijka qayb qaadatay tahay magacaaga ba adi aad baan ugu faraxsan aniguna sidoo kale magacayga waxa la yiraahdaa Nimco Maxamed Maxamed Nimcoy in barnaamijka dadka su'aalo lagu weydiiyo maasha Allah wad nasiib badu yeelatay bariyahan tan dhalinyarada wada bidaar bay noqotay kulaad uu gabadh baa tahay mar kuma yeeshaa baan jeclahay nin bidaar lama guursanahay ma maan guursadeen maxaa sababay waaba nacab nimanka bidaarta leh waan kugu soo dhaweynay barnaamijka kaftanka Karsan TV waan ku faraxsanahay inaan kugula kulmay bartamaha magaalada Burco magacaaga bismillaah walaal aad iyo aad aan ugu dhawaahay waa ku faraxsanahay aniga laftigeena la kulmay magacaygu waa maxaa turki walaal maxamed tukri oo masha Allah waxaan umaleynayaa xoogaa tukrigaad isku eegtiin bariyahan dambe waxa la yiri raggii dhalinyarada ahaa bidaar bay yeeshana timihii baa ka yaacay maxaa sababa walaal inkastoo aanan qodada bidaartale ku jirin waxaan umaleynayaa ko horta doobnimada ka kowa waxyaaba bidaarta sababa marka labaadna waa la iska hidaracay waa heredity marka saas un baan filayaa inay sababto marka madax aan la qolada horta bidaaraysatay ko iska guursada raggii asxaabtahay inay wada doobka ahaa bidaar bay u bateen waxay la tahay marka waliyo guursaday maadaama aanay bidaar lahayn inay doobnimada koo ka taano malaynaya bidaarta may walaal waa darta aniga weli way gu yaalaan weli aniga way gu yaalaan marta kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka Karsan TV waan ku faraxsanahay inaan bartamaha magaalada Burco kugula kulmay bariyahan dambe raggii bidaar bay yeesheen dhalinyarada maxaa sababay waa talabaade su'aashu isbedesho wad arkaysaan hablii galabto beerka idinka laageen
waad ku mahadsantahay barnaamijkan aad igu soo dhaweysay. Haddaan kaaga jawaabo su'aasha ah, maxaa sababa bidaarta? Bidaarta sideedaba waxaa la odhan karaa waxaa sababa hiddahaan baa laysaga dhaxlaa. Waxaa laga waxyaalaha jira la yidhaaho hereditary oo israhaan laysaga dhaxlo. Halkaa haddaynu ku dhaafno, waxaa kale oo saameyn kara faktoro kaga yimi sida kulaylka oo kala saameyn kara. Waxaa kale oo saameyn kara kulaylkaynu u daynayn inuu keenay hablaha dee. Waxaan ugu jawaabayaa rag waa isku misiisa mid bidaar leh mid aan bidaar lahayn. Marka waxaan oran lahaa dee magaraysaayeenin rag bidaarta laha lagu soo yaacoo dee waxba kugu soo dhoweynaya barnaamijka kaftanka Karsan TV. Aad baan ugu faraxsanay inaan kugula kulmay bartamaha magaalada Burco. Kooxdii ilkaa casaydna waad raacday weliba, dadkii labay u kala baxeen oo xogaa ilkaa casaantii wad raacday adigu. Magacaaga? Magacaaga Xasan baa la dhahaa. Xasan, waan ku faraxsanahay inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Burco. Su'aal baan ku weydiinayaa, baryahan dambe dhalinyarada waxay la yidhi wada bidaar bay noqotay, maxaa sababa? Dhalinyarada bidaar soo horta baryahan dambe mid baa sababa. Anigu sida ra'yigaygu markaan cabbiro, waxyaalaha ku sababa waxaa u mid ah horta kowka fikirka faraha badan leh. Dalka wacyi badan baa ku jira, wadogta isagale waad ka warhaysaa. Waxyaalaha u aanaynaya waxaa ka mid ah waayahan dalka oo ku adkaaday dhalinyaradii, kuwaasaa lambar kow ka ah baan umalaynaya, ma garatay. Talabaadna waxaa ka ah balwadda, ma garatay. Taasna waa arrinka labaadaan u aanaynayo, labadaasna umalaynaya. Marka adigu bidaar ma leedahay? May, laakiin imikaa lagu baqayaa inay kaftanka Karsan TV. Waan ku faraxsanahay inaan magaalada Burco kugula kulmay. Magacaaga? Waxaa la yahay magacay Faarax Saleema. Faarax Saleema, su'aal baan ku weydiinayaa, baryahan dambe waxaa la yidhi dhalinyarada wada bidaar bay noqotay, maxaa sababa? Waxaa sababay amalaanta iyo waxa weeyaan baa sababtay amalaanta iyo busaaradaha. Dowladdii waxba way ka qaban kari weyday dalka inay marshuuciyo shirkada ay u abuurto. Way inuusan noqonaynaa dowladda iyo xagga adigu bidaar ma leedahay? Maanigu maya melihi, anugu maya bidaar melihi. Shilimaadkayga waa sitaa. Waa kugu soo dhoweynaya barnaamijka kaftanka Karsan TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay bulsho weynta reer Burco. Xoogaa waxaan isma laha dhalinyaradii buu ka baxay, dhalinyaraday ku saabsanayde. Baryahan dambe waxaan leeyahay raggii bidaar bay yeesheen, maxaa keena bidaarta? Bidaarta waxaa keena horta marka hore wax walba waxay ku yimaadaan amar Allah ku yimaadaan. Amar Allah hadda wuxuu ku yimaadaana wax la faajin karo ma aha, wax la odhan karo waxaase ku yimaadaana waa imika sheegi karnana ma aha. Waayo wax haddaad maata door ahayn oo mowjid u haysan waxaad ku warrami karto ma aha. Maya milihi, waxaad ku cadaynaysaa. Maxaad ku aragtay waabaad aragtaa? Waad baan kuu salaamayaa walaal, waan kugu soo dhoweynaya barnaamijka.